هذا ما دبدا يوتيوب يا كويدي سيقار كم دور باهنا ده يحبنا برا بشدة كوفا فين يحقها بين أبورك يا كويدي هنا يين يوتيوب يا يفرق لين كويس سودان كسودان لما بشقالي سفارة مريكان كه أي الله شيء إن لقدت جوري جدها ودك السودان ويا علاط سكية كده حقر حظي kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka dhuhurnimo ee muqbaahiya shakal tv xilitaaminteena wareedna wax warku idinkaga imanaya xaruntayada dhexe ee magaalada nijigjiga inta warku hawada ku jirana waxaan ii qaadaa dhigi doonaa aniga axmed maxamed usmaan ahmed wish wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah warbaahinada iyo xubnaha baraha bulshada ku faafinaya xogaha been abuurka ee ku saabsan in Itoobiya ay fargelin ku hayso waddanka Suudaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Itoobiya ayaa sheegtay wararka lagu faafinayo baraha bulshada ee fargelinta Itoobiya ee Suudaan ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn isagoo ka hadlay xaaladda dalka Suudaan afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Danjire Malles Alam oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Itoobiya ay kaalin mug leh ka qaadanayso nabadaynta Suudaan isla markaana ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Suudaan eedeymaha baraha bulshada qaarkood waa war aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur ah Itoobiya waxay aan ku tahay in ay u istaagto shacabka Suudaan taasi oo dhaqan u ahay tan iyo waagii hore safiirka ayaa intaas ku daray in eedeymaha qaar ka mid ah warbaahinta ay ka sheegayaan ay been cad tahay haddii aan xisaabino kontonkii sano ee la soo dhaafay laga soo bilaabo xilligii boqor Haile Selassie ilaa iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxaan door muhiim ah ka ciyaarnay nabadaynta Suudaan isla markaasina taasi waa go'aan adag waxaanan sii wadaynaa inaan garab istaagno shacabka Suudaan ayuu sheegay tan waa dhibaato Suudaaniya waxaanan aaminsanahay in dariiqa loo mar lahaa ay tahay xal u gaara Suudaan waxay leeyihiin xikmad aqoon ay wax kaga qaban karaan waqtigan adag waxaan sii wadaynaa inaan taageerno dadaalka deris wanaaga wuxuuna intaas ku daray in Itoobiya ay si buuxda diyaar ugu tahay inay buuxiso kaalinteeda taariikhiga ah iyadoona gacan ka geysanaysa sidii xal nabadeed loogu heli lahaa dhibaatada ka taagan waqti xaadirkan waddanka Suudaan sida uu sheegay Malles dowladda Itoobiya ayaa si dhow la socota xaaladda muwaadiniinta Itoobiya ee ku sugan Suudaan waxaan dalka ku sugan tiro badan oo muwaadiniin Itoobiyaana wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda ee ay khusayso in maamulada kale ay si dhow ula socdaan xaaladaha waxaanan horey loo dhisay guddi howleed oo darasa horumarka dalka afayeenku waxa uu ku celceliyay in Suudaan ay ku xalin doonaan mashaakilkooda caqliga iyo garashada u gaarka iyadoona aanay cidna faragelin shisheeye ku samayn war qoraalaha oo dhowaan soo dhigay oo ku qorna luuqadda carabiga ayuu ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ku sheegay in Itoobiya ay si adag u cambaareynayso eedeymaha loo soo jeediyay ee ah in ciidamo ay ku soo dhoobto xuduudda Suudaan wuxuuna uga digay dhinacyada ku lugta leh hurinta iyo colaadda inay gaaraan hadafkooga siyaasadeed ee hooseeya iyagoona faafinaya warar been abuur ah ra'iisul wasaare ayaa cambaareeyay xisbiyada doonaya inay gaaraan hadafkooda siyaasadeed ee hooseeya iyagoona faafinaya sheeko kooyinka been abuurka ah dowladda iyo shacabka Itoobiya ayaa si weyn u aaminsan in shacabka Suudaan ay xalliyaan dhibaato maamulka gobolka Banaadir ayaa albaabada isugu laabay goobo lagu iibiyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan iyadoona ay isugu yimaadaan ragga iyo dumarkuba goobahaas oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis howlgalkaas oo ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlayay loo digay qoraal iyo af intaba lagula hadlay degmadu ay intaasoo riboot ka keentay bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen lala hadlo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keena intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaas ay socotay waxaan ogaanay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dowladda gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga gobolka inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba
قدوميها قبل كبنادر احنا دوق مجالات مقدشو مدن يوسف حسين جمع على مدالي ايا شاقي ان قوبها سي عاوه لغفل يوي هولقالك الباب بدل سكو دفتي اسلامر كان ان دب دنبلو فردونين لقب الله عاوه قوبها سي ايقا يكوى لمدكا وانا ولي قارين واحران يهين من الافوري كرو سيدو كالي مجالات مقدشو قوبها كلابية كويا لان ومدد الأرض المهل وقفة سهادنا أيوه كل واحرين عد فرطان إذا مسؤول كأه هدي إلى إرادو تاسنا وحلنا وأوامر جودهم بحنا إنه قال أهان حيبتان ليدو تجمد عبد العزيز فساد كفرها بضن وكشره يوحى نعاوك وأركيني عد بنا آدم وما أتكي سكرته ضمير كان أنا مصينا أيوه قارك وحيس كديان إن اللي واعب سنين إن نلدة قال ما أنا إسكو ديان وحن إلى لنا حبت وحن إلى لنا قري وحن إلى لنا بستورت إن دفك أسي كل عضو عمل جرده أنت أسبوع كتحدرني وحن أديك سنني قعمهنا أديك سنيني لأن يرد وان قارب ذن وان لتلني قارب ذن حبس جايان جيني أب واجي مركو بريو أيان والدين تود الجور يجد أنا سداس أيان كو أمرني وحن رنا قارك بستورت وطن لأن يرد كل عضو حجران قارب وحن رنا قري وطن إرده وتاك تاجن أنت بقى وحواي وحي قرأ هاينا عد مدنان كورة جني وحي بصولة هذه عد مدنان كورة جني قارو قرأك استمع عد أي شاكتي وحي شاكتنا وحواي ما عيدا دان قرني وان ديوان قليني أرنت هاسنا عاوة إلهي وان نوفد دايي لقب الله بساعة عنا كلابي داسي واسيد عن أحرني ما نفوري كران عد فرتانا وكل حساب تمينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ذا أمنقنا أوامر تاس مروران سيني هدنا واقبان هدي إلهي رادو على كل حال ماشا هران وشاقني إن أنا لدى قالما إنو دراجسكا عيال ويرادا سيدي خوارش تان أرد قالما إنو هران وشاقني تيانا كده بيوه إنا عاوة ونكتاقنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ciidan madax Myanmar ayaa dilka sarkaal sare oo xiriir la leh ciidamada militariga ku yidhiyay ciidamada shacabka kuwaas oo ka soo horjeeda xukunka militariga wadankaas Kuxigeenkii madaxa guddiga doorashada ee militariga Myanmar ayaa lagu toogtay caasimadda ganacsiga ee Yangon sida ay mas'uuliyiintu sheegeen dilkii ugu dambeeyay ee shaqsi caan ah oo lala xiriirinayo taliyayaasha militariga ee dalkaasi Zhang Kuyun oo ah agaasime kuxigeenka guddiga doorashada midowga ayaa lagu dilay magaalada Atingyang ee bariga Yangon sabtidii kooxda warfaafinta ciidanka ayaa bayaan ku sheegay warbaahinta gudaha in dhowr xabadood lagaga dhuftay xabadka qorta iyo madaxa awrka kasoo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in ciidanka difaaca dadka ay mas'uul ka ahaayeen dilka balse faahfaahin dheeraad ah lagama bixin ciidamada isku magacaabay inqilaab diidka ee PDF oo isku soo abaabulay ayaa kasoo horjeestay militariga oo talada la wareegay in ka badan 2 sano ka hor taasoo keentay in qalalaase bulsho iyo dhaqaale xumo dalka soo foosaarto iyadoo militariga Myanmar ay sii wadaan ololaha dhiku daadashada oo ka dhana mucaaradka tan iyo markii ay la wareegeen talada laba kun iyo labaatan iyo kowdii dagaalyahanada PDF ayaa dhankooga beegsaday saraakiisha loo yaqaana ama loo arko inay la shaqeeyaan militariga hogaamiyaha ciidamada ayaa u xil saaray guddiga doorashada inay qabtaan doorashooyin cusub taasoo mucaaradka ka soo horjeeda militariga ay sheegeen inaysan noqon doonin mid xor iyo xalaal ah militariga dalkaas ayaa meesha ka saaray dowladdii la doortay ee Yonson bishii Febraayo 2021 markii xisbigeedu ka takhalusay xisbigii uu taageeray militariga doorashooyinkii 1999 ilaa 2015 iyo 2020 gudahaanba dalka waxaa maalin walba ka dhaca dilal loo geysanayo mas'uuliyiinta heerkooda hooseeyo oo la shaqeeya militariga ama dadka la sheegay inay wax u sheegaan bishii Abriil sanadkii hore gudoomiye ku xigeenkii bangiga dhexe ee Myanmar oo uu magacaabay militarigu maalmo kadib markii ay la wareegeen awoodda ayaa kooxo aan la garanayn ku toogtay gurigooda oo ku yaalla Yangon ageysa kalena bishii November 2021 maamulo sare oo ka tirsan Maytal oo ah shirkad isgaarsiineed oo u dhaxaysa militariga iyo shirkadaha Vietnamese Vital ayaa lagu toogtay banaanka gurigiisa Yangon awood qabsashada militariga ayaa sidoo kale waxay kicisay dib u soo cusboonaysiisay dagaalka ay kula jiraan fallaagada qowmiyadaha waxayna dhaleen daraasiin kale oo mucaarad ah oo hadda dalka oo dhan kula dagaalamaya Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin Shakal TV
dhammaan shaqaalaha safaaradda waddanka Mareykanka ayaa la sheegay in laga daadgureeyay gudaha waddanka Suudaan halkaas oo ay ka dhex qaraxday culays sokeey oo u dhaxaysa ciidamada dalkaasi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay sheegay in militariga Mareykanku ay soo afjareen daadgureynta shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Suudaan waxaana ku baaqay in la soo afjaro rabshadaha aan mabda'a lahayn ee halkaas ka dhacay iyadoo laba hoggaamiye oo iska soo horjeeda ay ku loolamayaan awoodda dalka Suudaan Biden ayaa u mahadceliyay ciidamada Mareykanka ee fuliyay howlgalkii lagu soo saaray shaqaalaha Mareykanka ee ku sugan Suudaan daadgureyntan ay Washington ku xirtay safaaradda Mareykanka ee Khartoum muddo aan la cayimin waxaana shaqaalaha loo soo duuliyay meel aan la shaacin oo ku taal Ethiopia sida ay sheegeen laba sargaal oo Mareykan ah oo xog ogaal u ahaa howlgalkani ciidamada Mareykanka ayaa howlgalkan fuliyay iyadoo dagaalkani uu dhaxeeyo laba taliye oo hubaysan kaasoo lagu dilay in ka badan 400 oo qof arrintan ayaa Suudaan gelisay halis burbur iyo cawaaqib xumo ka durugsan xuduudaheeda waxaana uu dagaalkani galay toddobaadkii labaad waxaan si weyn ugu faanaynaa shaqaalaha safaaradeena oo waajibaadkoodii u gutay si geesinimo iyo hufnaan leh isla markaasina muujiyay saaxiibtinimada Mareykanka iyo xiriirka dadka Suudaan ayuu Biden ku yiri hadal uu soo saaray waxaan ka mahadcelinayaa xirfadda aan la soo koobi karin ee ciidankayga kuwaasoo si guul leh shaqaalaha uga qaaday goob ammaan ah ayuu raaciyay intaasi Biden waxa uu sidoo kale u mahadceliyay Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudiga oo gacan ka geystay howlgalkan lagu soo daadgureynayay shaqaalaha safaaradda Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ciidamada Mareykanka ku amray inay daadgureeyaan shaqaalaha safaaradda kadib markii talo soo jeedin uu ka helay kooxda amniga qaranka sabtidii la soo dhaafay waxaa ka daawadayaal wuxuu qodobkaasina u dambeeyay warkii duurnimo ee aad ka dhahanaysan muqbaahiyaha Shakal TV xilitaamintena wareedna wuxuu warku idin kaga imanayaa xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga waxaana warkii idin qaada dhigaya aniga Axmed Maxamed Cusmaan Axmed Kuweyshin intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh